halkani oo ah daawadayaal xafiiska Somaliland ay ku dhahan jirtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa xiran iminka lamana oga sababta loo xiray marka laga reebo dawladda Sweden iyo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden oo xafiiskani wada shaqayn ka waayay hadaba arintaas waxa wax ka weydiyay safiir ku xigeenka Somaliland ee waddanka Sweden Abdunaasir Garaad Abshir oo ii xaqiijiyay inuu xiran yahay xafiiska Somaliland muddo 6 bilood ah kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay xafiiskaasi albaabada isugu dhufatay sida uu ii sheegay safiir ku xigeenku dhammaan shaqaalihii xafiiska ka shaqayn jiray oo ka koobnaa 5 qofna waa la kala diray marka laga reebo wakiilkii oo aan la garanayn ilaa iyo hadda meel uu ku shaqeeyo xafiiska Somaliland ee waddanka Sweden ayaa marar badan oo kala duwan waxa cabasho ka gudbiyay jahliyadda Somaliland ee waddanka Sweden hase yeeshee xukuumadu dhag jala quma siin hadaba wakiil ku xigeenka oo si toos ah khadka telefoonka ugu jira ayaa ugu horreyntii waxan weydiiyay sababta loo xiray xafiiska Somaliland ee waddanka Sweden bismillaahir rahmaan rahiim waa run arintaasi waa jirtaa aniga waxa la soo magacaabay sanadkii 2020kii bishii January sanad baan joogaa markii la soo gaaray bishii February ayaa ninka safiirka warqad loo soo diray oranay safaaradda waa la xirayaa bisha March dadkana u sheeg safaaradda waxaanu ku ahayn shaqaale isaga iyo aniga safiir ku reena 5 qof baan ku ahayn ka badina bishii March ayaa safaaraddii albaabada la isku xira bishii April ayaa dhammaadkeedii buu isagii haddana mar labaad iyadoo dadkii kala tageenba ila soo hadla wuxuu yiri safaaraddii idinkuna sidaasaad ku baxdeen anigii oo qura safiiraa la idaayay anigii oo qura ayaa la idaayay waxaan ku iri safaaradda dadka ama ma la wala meesha laga wala eriyo sidan dadka loo soo kala reebaya ma fiicne marka midmadu badan ayaa meesha ku dhex jira aniguna BC baaban iska noqdayo sanadihii tigay inaan wadda ka tagaan doonayay oo aan arrintan ka soo gungaado safaradaydiina dib bay u dhaceen soo duub maanta arrintaasi way xiran tahay laakiin isagii baa weli meesha jooga waa tahay garaad dadka qaar Sweden jooga ayaa waxay leeyihiin in xafiisku wuxuu u xirmay dawladda Sweden oo uu ka waayay wada shaqayn iyo dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden arrintan maxaa ka jira? Anigu markaan xafiiskan imid waxyaabihii xafiiska laga keenay baa waxay ahayd inaan dadka soo jiito adna waa idin ogaa waraysiyo beri hore aad iga qaaday bulshadii oo xafiiskan ka cararta inaan soo jiido anigu bulshadii waa soo jiiyay waqtigii sanadka ahay meesha aan la soo shaqeynay waa markii ay meeshu madaxa la soo yaro kacday maanta anigu waxaan qabaa halkii hore unbay ku noqotay arrintaa sheegaysa waa jirtaa wax wada shaqeyna oo dadka shicibka ee reer Somaliland iyo safiirka ka dhaxayn jiray ma jirto adna waad ogtahay dadkuna cabasho badan way gudbiyeen aniga igama gudbinayn laakiin isagay ka gudbiyeen isku soo duub wasaaraddu hab khaldan oo brotokoolka ka baxsan ayay arintii u waday muxuu ahaa anigu safiir ku xigeenkaan ahay in safiir ku xigeenka naftiisa warqad loo soo diro ayay ahayd laakiin in isaga aniga lay soo dhex mariyo warqadda iyo dadka kale ma ahayn hab brotokool xima ah ayay safaaraddii isku xigeen waa tahay garaad maadaama adiga markii hore lagu soo magacaabay oo warqad official oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland lagugu soo magacaabay sidaad u aragtaa in aamusnaan xilka lagaaga qaado waxyaabaha iga degi lahaa waxaa ka mid ah sidaa aad sheegaysid warqad official ah oo wasiirka kasoo baxday wasiirkii hore weyey oo madaxtooyada laga socodsiiyey iyo hay-adda shaqaalaha oo ilaa maanta gacanta aan ku haysto ayaa aniga lagu soo magacaabay markii dambena xilkani wuxuu ku baaba'ay ninka safiirkoo yiri anigaa warqad lay soo diray oranaysa safaaradda waa la xiraya warqadiina laptopka ku jirta ay wataa marka anigu wax haba yaraatee koobiya wasaaradda ina ahayd in wasaaraddu anigu shaqaalihii dowladdaan ahay wasaaradda ahayd in isagana gooni wax loogu soo diro anigana tayada gooni laygu soo diro sida aad sheegaysid marka si kastaba arrintu ha u dhacday brotokool xumaa meesha ka taagan ama ka dhacday
ماشي ديمك هو بقى سيم غيرها عشان تاس عشان بلود سوى ليه بلود برك مارش رقي بعد كان كان هو ده نمرنا يا سيدن وحوي سيدن دولد أقوس الرادين يسوي ومرنا قوة واي هاي وقدام بنتي عبد الناصر حفيز كسومالي لان مقالة استوك هرم كويا لا واحد نوجنا هي قيمها وقولي هي دت كرير سومالي لان يكون رقم وضن كيسودان ما واحد لوران كرام مركز سومالي لان وي كم عارنتي وقدام ده اسكندنا فينك سومالي لان إيه كم عارنتي اسكندنا فينك واحد بده ينو شيء ليه مركز سفارة لها لكن بده ليه مرحلة سفارة ده لو مدوه ولي بواحد كرو بيعشي بده kuhibeenkii oo shaqada bilankeeda waday oo sanad joogay in isagiina si aanan waafaqsanayn sharciga loo soo maray oo la yiri safiirkii waa warka lagu soo dhiibay shaqadaadi waa dhamaatay Yuusuf Cabdirahmaan Tuur Telefishanka Bulsho TV Sweden.